guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan ay albaabadu xidhnaayeen ay la qaateen guddoomiyaha baanka Soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Kulankan oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadeed ka ahayd ayaa markii uu soo gabagabay waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada mudane Cumar Sanweyne, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: saaka waxaan ula shirno u yeernay guddoomiyihii baankiga, wasiirkii wasiir ku-xigeenka ganacsiga, iyagoo ay tahay runtiinkiio dee ansixintoodii iyo waxoodii ay joogaan kolley. Haddana dee arrimihii qaranka waanu iska waraysano warkooda hadalay. Markaas ceelwararka guddi baa loo qeybiyey. Baarlamaanka shaqadiisu waxa uu weeyaan waa xeerdejin. Xeerka markaa dejinno waxaa kaloo dastuurku na siiyey dabagalkiisa. Waanu dabagalnay, waana ku daba jirnaa arrintaas ee bararka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka la sheegay inay baarlamaanka Soomaaliya ay ka keenayaan saldhigga milatari ee xukuumadda Soomaaliland ka siisay dalka Imaaraadka Carabta, magaalo xeebeedka Berbera. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: ayaa maanta u fadhiya in waxa baarlamadeennu ay ansixiyeen ay yahda waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay ama aanu sax ahaana ama aanu qalad ahaan, dowladdan annagaa ku talina annagaana leh waa dowladda Soomaaliland. Waxaa tihiin donkahooti weeye baarlamaanka Soomaaliland, Soomaaliya ayaan ujeedaa, iyo madaxdooda Soomaaliland Cabdilagadeysaaba. Donkahooti wuxuu ahaa nin waaran oo Spanish ah oo isu haystay inuu nin aad u fiican yahay oo waran buu qaadan jiray oo birana uu gashan jiray. Dabeetana wuxuu la dagaalami jiray bahalaan wareegay hawada Soomaaliya. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Aynu kala ceeb la'aano, aynu xad bay noo dhexeeya shantii Soomaaliyeed xadigtiina eeda shanta marka isku keentaan afar hadday isku yimaadaan shaguuta keentaan oo aad keentaan Ethiopian NFD keentaan oo meelba keentaan annagu inu raaci mayno waynu isbarannay wax dantiina garta dantiina noo daaya dekedahayaga dhulkayaga madaxadeeda ikhtiyaar baanu leenay cid allaale cid aanu ugo tawfarisinana ma jirto. Saciir Bararku runtii go'aankii la gaadhay, inkastoo wax badan oo dabagala loo baahan yahay, laakiin dareen shacbi markaan weegno shacabkii maanta waxa weeye sababaha ugu waaweyn ee sicir bararka keenaya waa shilinkeennii oon suuqa wareegaynoo shaqaynin. Markaa shilinka imika maanta waxa weeye si fiican buu shaqeeyaa, elektroonik buu galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkeenni ay ajiibeen inay lacagta shilin Soomaaliga ay gashadaan oo ahaa telefoonada. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Caalamiga ee Karsten TV, magaalada Hargeysa.